بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دا ودي الكون السود وادا وركا دمبالكا وركا قدوبة وركا ناتكودا وندون تانا وحاكم النقونا يتاليس كميلتريك السومالي لانا وشعيي إن أي مدافع اللبك سدين نقريقا قراد جامع قراد عليا مقراد الله سعانود قراد كومي كجري حلق اللي الدقيي وركا وقود دنبيي أيان وإدين سو قد بين دونا دقي مهان ومركا لشيقا شادا السومالي لانا يتهينا بربريسي صديق عيدا وكوي الله مقراد الله سعانود. waxaana xasan sheekh maxamed maxa ka jiray in oo saxiixay go'doomin lagu soo rogay mid ka mid ah deegaanada beeshiisu ay degto dadka oo laga cabsii qabo inay gaajo u dhintaan ayaan halkan faahfaahin idin kaga hayna taliye ma salaadna waxa uu magacaabay guddi qubraha oo si degdeg ah mar labaad baaris ugu sameeyay eedeymaha la xiriira in bartilmaameedyo iyo qaarijin uu bilaabay madaxweyne axmed madobe سعيد عبد الله الدنينا وحال لغا يري مغالدا ابو دبي دالكا اسكو تاغ امارات كعربتا وحانا ميسكا سارن لبا الريمود او غبالدا اس اس سي اي كامل تايم ان الدورشاد اي تايم وسبيحنا وفد ايو ادري اسلا دالكا سي انتا داوتان وقضبا دا وراركا انا داودا كسو دا وراركا سو دا مايسترين فلو غري وشير غري بيج كلا ودك صاحبا دا وكما سانتا اي داوشاد اي لسوعد كوراركا انا annu ku bilownay waxa taliska militaryga Soomaaliland ay markala ku dhawaaqeen isla markaana ay shaaciyeen in ay madaafiic isaga la beegsadeen guriga Grad Jaamac Grad Cali ee ku yaalla magaalada Laascaanood. Gradka ayaana wuxuu ka mid yahay isimada haldoorka oo xujinta xurriyadda gobolada SSC iyo sidoo kale gaarida dhameystirka qaatumada loo dhanyahay ee la doonayo in gobolada SSC laga hirgeliyo iyo sidii mar un loo soo gaabin lahaa tacadiyada kala duwan ee ka dhacaya deegaanada gobolada SSC. militaryga Soomaaliland oo saraakiisha wadaana xiriir la sameeyay ayaa waxa ay sheegeen in ay saaka ugu yaraan shan madfac ay ku dhifteen guriga Grad Jaamac Grad Cali kadib markii ilaha sirdoonka ee Soomaaliland ay ku sugan gudaha magaalada ay dabagal dheeraad ay ku sameeyeen halka uu ku sugan yahay isla markaana ay si gaar ah u baaqsadeen sarkaal ay ku tilmaameen in uu yahay mid sheegtay Grad isla markaana ka dambeeyay colaadda ka qaxmaysa magaalada Laascaanood. waxay sidoo kale sheegeen in xilliga uu ku sugnaa uu bartilmaameed ku dhacay isla markaana la duqeeyay guriga iyagoo sheegay in ay ku dileen askar badan oo ka tirsan ilaaladiisa xubna ka tirsan jamhaadda uu hoggaaminayo ee Soomaaliland argagixisada ay u aqoonsatay iyo sidoo kale in ay dhaawac gaarsiiyeen. dhanka kale ila wareediyo ka madax bannaan dhanka Soomaaliland oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa xaqiijiyay in madaaficdu ay ku dhacday guriga Gradka balse waxa ilahan ay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan qasaaraha soo gaaray askarta ilaalada iyo dadka la socday Gradka maadaama uu yahay shaqsi si weyn loo ixtiraamo loogana dambeeyo hoggaanka bulshada Soomaaliyeed ee gobolada SSC ee xilligan dagaalku haysto. waxay sidoo kale ciidanka Soomaaliland ay sheegeen inay burburiyeen mar kale saldhig ay yaaleen rasaas iyo sidoo kale qalab ciidan oo laga keenay dhinaca Puntland isla markaana la doonayay in loo qaybiyo ciidamada ku sugan jiida hore ilaa 3 container oo rasaas ayay tilmaameen in ay burburiyeen kadib markii ay ku dhifteen laba madfac oo ka mid ah kuwa daranduuriga loogu garaacay magaaladaasi. dhanka ciidanka SSC oo xiriir aan la sameynay waxay sheegeen in haba yaraatay inay jirin saldhigyo ciidan oo la baabiyay marka laga reebo in Soomaaliland ay garaacayso xaafadaha dadka shacabka ay degan yihiin in ariyo iyo xoolo ku jiray xiriyo ay madaafiic ku garaaceen sidoo kalena goobaha ay garaacayaan ay ku sugan yihiin dumar iyo caruur iyo dad waayeel ah oo ka bixi waayay magaalada isla markaana ku qasbanaaday inay ku sii sugnaadaan magaalada Laascaanood oo duqeymuhu ay maalintii 14aad galeen. dhinaca kalena waxa isimada dhaqanka ee deegaanada SSC ay ku gacan saareen in magaalooyinkooda uu soo gaaro waa shaqsiga ergada ka ah Soomaaliland isla markaana ay soo dirtay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. waxa uu sheegay Grad Jaamac Grad Cali kahor intay saakay aanu gurigiisa la duqeynin war aanu ka soo xiganay isla markaana waynu xiriir la sameynay in uu yahay ergaga la soo sheegay in uu yahay mid ka guud ee isimka Soomaaliland uu yahay Muuse oo koofida loogu bedelay cimaamad isla markaana doonaya in uu qiimeyn ku sameeyo ciidda military ee SSC iyo sidoo kale hamigooda qorshaha dheer ay leeyihiin inta ay ku quusan karaan in ay dagaalka joojiyaan oo ay isdhiibaan kana laabtaan hadafkooda.
balse waxa uu sheegay in taasi ayna dhici doonin oo ay la hadli doonaan Muuse oo koofid iyo sidoo kale cimaamad loo soo galiyay isla markaana iska siibay suudkii iyo dharkii kale ee uu ku labisan jiray waxa uu taas kale jeedaa in aragtid ergada la soo dirayo iyo sidoo kale xubnaha Muuse bixiyo xukuumadiisu ay yihiin kuwa isku mid ah erga in la diray uma baahna SSC waa in ciidanka Soomaaliland laga saaraa ayuu yiri waana halka kaliya ee nabad lagu heli karo isla markaana ay ku wada noolaan karaan beelaha dega gobolada SSC iyo sidoo kale beelaha dega deganada gobolada Waqooyi ee xilligan Soomaaliland uu wali calankeedu uu ka mudan yahay dhinaca kalena madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaah Heydane iyo wafdiga hoggaaminaya ayaa uu ka citimayay magaalada Abu Dhabi ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyadoo ay tilmaamayaan wararka la helay inay jiraan erga ka socota dhinaca Soomaaliland isla markaana loo yeeray oo tagaya isla magaalada Abu Dhabi labada dhinac ayaa waxaa la doonayaa in ay wada hadal ay ku dhameeyaan arrimaha ay ka wada hadlayaan ama la isku hayo ee ku aadan gobolada SSC maadaama labada dhinac ay muddo ku muransanaayeen dhulkaasi lana dareemay cudud military iyo sidoo kale awood la adeegsaday ayay dowladda Imaaraadka Carabta oo saaxiib la labada dhinac waxa u yartay hoggaanka Puntland iyo sidoo kale wakiilada matalaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu markii uu tago magaalada Abu Dhabi ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta uu la kulmi doonaa xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda dalkaasi isla markaana ay ka wada hadli doonaan qorshaha ay ka midka yihiin jaheynta doorashada xal u helidda SSC iyo sida Puntland ay guud ahaan uga foojignaan lahay ugana fogaan lahayd in ay ku lug yeelato colaadda ka jirta agaase Soomaaliland iyo Puntland Imaaraadku xiriir iyo saaxiibtinimo gaar ah ayaa kala dhaxaysa gaar ahaan hoggaanka siyaasadda ee deganada labada maamul waxa uuna maalgeliya dhinacyada ciidamada ammaanka iyo sidoo kale siyaasadda hoggaamiyasha maamul goboleedyadaasi iyadoo weliba si gaar ah uu diiradda xilligan u saarayo sidii madaxweyne Muuse Biixi iyo xukunkiisu ay ugu sii nagaan lahaayeen aaga gobolada SSC meeshan looga saari lahaa door walba oo Puntland ay ku yeelanayso colaadaasi taliyaha guud ee hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya agaasime Mahad Maxamed Salaad ayaa la xaqiijiyay in uu dirayo saraakiil iyo qubura ka socota hay'adda sirdoonka qaranka kuwaas oo laga yaabo inuu hoggaaminayo sarkaalka dhawaan ku soo biiray ee qaybta dabagalka loo xilisaarayo Daahir Cali Sow oo hoggaamin doona saraakiil loo xilisaaray in ay baaris ku sameeyaan dilalka dhacay deegaanada gobolka Gedo isla markaana lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen saraakiil siyaasad ahaan u bartilmaameedsaday dad kale intay isla markaana ay ka mid yihiin madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe iyo xubno kale oo ku eedaysan in ay fuliyeen warar bartilmaameedya isla markaana ka dhan ah bulshada deegaanada goboladaas waa gobolka Gedo iyadoo weliba taliyihii ugu dambeeyay lagu diray magaalada Balaxawo muran xoogan oo ka dhashay waxaa la xaqiijiyay in la dirayo ugu yaraan 4 sarkaal oo sarsare ee kuwaas oo baaris soo sameynaya kana gungaaraya kiiska eedeymaha la xiriira in Jubaland ay dilalka ka dambeeyso iyo sida loo fuliyay dilalkaasi iyadoo la xaqiijinayo dhammaan tilmaamo walba oo horseedi karta in la helo xog dhameystiran oo xaqiiqa kana turjumaysa xaalka iyo sida ay wax u dhaceen sida ay noo xaqiijiyeen saraakiilka agdhow taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka qorshahan waa mid aan waqti dheer qaadanayn oo dhawaan soo saari doona natiijo degdeg ah oo horseeda in bulshadu ay ku kalsoonaadaan cidda ay baarista sameynaysa iyo sidoo kale baarista kuwa lagu sameynayo intaba ay ka gungaarista kiiskaasi horey waxaa loo dilay taliyaha hay'adda nabadgelyada ee deegaanada dowlad goboleedka Jubaland Bakaal Koke iyadoo weliba dhawaan maalin ka hor la dilay taliyihii ururka 28-aad ee ciidanka fadhiyada ku lahaa deegaanada gobolka Gedo kuwaas oo sidoo kale la wareegay saligii militariga Soomaaliya ay ka guureen kadib cadaadiska yimid dhinaca xukuumadda Nairobi iyo Kismaayo ugu dambeyntiina waxa la xaqiijiyay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyay amar guud oo lagu go'doomiyay deegaanada mid ka mid ah beeshiisu ay degto iyadoo weliba arintaas ay saameyn weyn ku yeelanayso nolosha bulshada waa tilaabada ugu dambeysa ee xukuumadda iyo guud ahaan dawladdu ay u arkeen inay tahay mid lagu qaban karo laguna ciqaabi karo xubnaha kooxaha hubaysan ee ka dagaalamaya aaggaasi balse waxay saameyn ku yeelanaysaa nolosha bulshada nugul kuwaasoo hantidooda laga xoogi karo laga qaadan karo isla markaana
laga xayiri karo intaba naqabteyntan la soo rogay waxay saameynaysaa ceelbuur ceeldheer ceel galhareeri iyo ceel garas iyo sidoo kale ila deegaanada saaran aaga xarardheere waxaa badbaadi doona xarardheere iyo sidoo kale aaga ceeldheer tulooyinka kamidka ah oo ay gaaraan oo kaliya gaadiidka ka yimaada dhinaca gobolka Banaadir iyo sidoo kale gaadiidka shacnada sida ee ka yimaada ama ka taga dhinaca gobolka Mudug gaar ahaan Galkacyo oo geeyaha magaalada Xarardheere iyo sidoo kale gaadiidka Banaadir ka taga oo deegaanada Ceeldheer hoostaga ku siman maadaama ciidanka dawladdu ay dhawaan dib uga soo gurteen meelaha qarakood arintan ayaa la xaqiijiyay in dawladdu ay kaga go'leedahay inay go'doomiso wasaadka shidaalka intaba laga xayiro dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee gobolka Galgaduud ka dagaalamaya ilaa lagu qasbo in ay gawaarida iyo sidoo kale gaadiidka kala duwan ay wataan ay waayaan shidaal si loo hakiyo dhaqdhaqaaqooda isku gurmadkooda iyo adeegsiga gaadiidka dagaalka gudaha daawadanta soo xaq ku dhana warkii kaga imaanay dhabalka wararka follow garow share garow page kale wadaag saaxiibada oo kuma santay daawashada ee socodka wararkeena.